السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا شرف له وحي إيسو جيت بحالة دردر ميدي نظامية نظامية أو ويل سومالي دردر ميدي أنا كل انترنفيسيوس أو وضا سومالي أسكو دوو سو دوادا نظامي وحشاقي توتالي بو وحيابها نوغو إيدينا بريد كان اللي سلح مرايو إن وحبا أسكو أغين بري أسكي هاي هذا الذي يوتيوب كاسكو سوغالي يوتيوب عصبنا الصوب صدي بل إلا دعوة أنا ربع عاوة إن أنا هلكن أصول فديستي إن أنا هلكن أوجا تعسية وراكي حسن توب يا مصيبة دي دور دور ميديا كل عدي دور دور ميديا رنتي أنا جا وحن أهانين هالبولو وها مدك شقيني وحن كحو ما هاي حالة دي سيدي وحود عين حسن توب أكو ما علني يا وحاتهاي قف بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكم وأبال ميديا جروب وحن سلام يا دمان مسلمين تمالك السوء الجوغان دمان دعوة دياش قروح ذا بضن هلكم نجد دعواني وحن ربع عاوة إن هلكم أصول فديستي إن هلكم أوجد تعسية وراكي حسن توب يا مصيبة دور دور ميديا كل عدي دور دور ميديا رنتي أنا جا وحن أهانين هالبولو وها مدك شقيني وحن كحو ما هاي حالة دي سيدي وحود عين حسن توب أكو ما علني يا وحات هاي قف معنا بدن وجي بدن له أنا جا وأكو أقان أذيك أنا وأنت قان وما دنا ويكو يقان أنا فهمت وح بدن إنا شيء مرة وح بدن إنا كهلا مرة xaaladeedu waa la og yahay xaaladadu waa la og yahay umada xaaladoodu waa la og yahay dur dur media aniga wax dhibaato ma u geysan maxaan ahay horto aniga anigi adiga maxaan ahayn xasan adiga maxaa i dheereed inaan ka hadlaa rabaa intaas xasan top aniga waxaan ahayn dad wada shaqeynaya muddo sanad ku dhaw dur dur media isbeddel qurux badan ku soo kordhiyay الحمد لله أذينا شخلص إن أود أول هذا إشي صرت وحرب أمرك أقولس إن كهلا أنا جوا حندور دور أها دور دور كامير مان موهن إديتر موهن ببليشر أم أهن أكون إيه بسويرنا شقلا إذا ما أهن حرب أمد إن الجه وريرن أو عدا دور دور وحنا أنا جوا أها يا جبسن كرهورتو واحد سيدي لو جبسن كرا انت سوا فهمت او ملانا هذا داوانا سوا فهمت انا جينا وقف عن سنة عيد والبو دور دور كتك تمحال اقول لي قلت قفكو عشقي سنة دلالة جاري هرمرة جاري قلت صح نحاو دي دنتا برادة ان شاء الله يبحي اهد اسماعيل يا سي ستين وحاي سي ستين ابيس علي بافو هيبا سي ستين dad badan aan kugu fiirsaday adoo ku dhigin baraada waa u dul qaadan waa aniga intaan ka badal ina dad agteeda ku sii dhibaateysan ma fahantay aniga waxaan ahay qof daacad ku la shaqeynaya isbeddel qurux badan aan kugu soo wajahnay dani markaa kugu soo biiraana laakiin maanta abaalkayga sidaan ka dhigtay kama xumi dad badan aan abaalkooda lagu dheela mid isdhayn ani hastoo bii ka qaldayna isdhahay ma fahantay walaalkay aweys baafu markii la jukeenay inaa wax badan sheeg sheega marabe waraa dib u laaba idhaysan nadaami qorshe kala jiro ani waa fahmi waay laakiin maanta wax walba fahmi ma fahant horta le aniga dur dur media xasan toobi aniga waa israac jirnay waxaan wadana gaadiid magaalada tagi jirnay muqaala soo duubi jirnay diiwaanshoolan lahaana la socon jirnay walaalkiisa saga editor aha saga cameraman aha saga computer ki hay aniga baawurka wadi jiray darawal aha sax wa israac jirna magaalada meel kasta ha taashid naato wa tagi jirna sax ya hari jiray diiban insha Allah hari jiray asaga shaqayn jiray ciwaanka liidadka anaga adiga ka tashin jirnay sax oo u diri jirnay ciwaan qurux badan ciwaan diyaarsan shaqo qurux badan qaban jirnay laakiin dadka masaakiinta ah wax qurxoon ma lagu sameyn jiray ma fahantay
ninkan waa abdidoon maanta wuxuu garabkayga u fadhiyay waa dareemi kartaan idinka anigana waa dareemi karaa bulshada idinna way dareemi kartaa waxa ii gelisay magaalada inaa aniga jabsaday durdur media gmailkayga waa lii sameeyey ani dad badan oo qubuura oo la xiriiray adiga aa la xiriirtay sheegtay in durdur a aniga jabsaday waxaa u sheegay in gmailkaygii noocaasi noocaas uu yahay waxaa u sheegay in xaalado badan ay jireen xasantoob waxaa ku fakirtay nidaamiyi intaasuu kula joogaa waxaa duubi jirtay muuqaalo aan aniga aada uga xumahay ma raba inaan inta ka sheego waxaan rabaa marka ugu horeyso haddana inaan ka hadlo xasantoob aniga waxaa ii sheegtay durdur inaan ka mid ahaa ii hanjabtay horta hanjabaad ka hor xasantoob waxaa ii sheegtay aniga inaan hadde maal igu bixinayso awoodo inaa i disho ma fahanta gangistara ku adeegsanaa dhahda aa maqlaysay maxaan joognay mid ka mid ah saldhigyada muqdisho immigrationkaa joognay waxaa sheegtay inaa aniga dilayso dhibaato ii geysan karto lacag badanna youtube aa ka shaqaysa tolaa leeyahay dadaa leeyahay dadaa ka dhashay haddana dadaana daawanaa kuwaasoo noo dhexdhexaadin doona ani adiga durdur waxaa ka tegay habeen waxaan duubnay muuqaal $1,000 oo tusma filim soo gaarsiisay durdur media allah kuu barakeeyo baraada mafahanta ama ummadda waxa uu qabo ama waxa uu qaban adig kuu taalaa laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga wixii nafsiyan shaqsiyan dadaalkayga hoosheeda guusheeda meeshaas aniga waa ka tirsanaa mushaara ninka qaadina intaasaa rabaa inaan ka hadlo wixii personaalkaaga adig kuu taalaa adii ilaahaga iyo dadka kula shaqeeya inii taalaa mafahanta ummadda waxaan u caddaynayaa mar kale in liisoo wacay aniga horta wicitaankayga ka hor 6 saac aan baxay oo habeenimo sababta waa dareemi kartaa abdidoon waa uu maqnaa oo asna wuu baxay sababta u tegayna asaan weydiin doonaa anigii abdidoon meel baa iskuugu tagnay habeenkii oo dhan mana la soo wicin waa ka maqnaa maalintii mana la soo wicin habeenkii waxaa la soo geliyay muuqaalo ay daawadeen dadka haddana daawanaya qaarkood intay daawatay way garanayaan nidaamiyo durdur miidii ka tegey durdur miidii abtitoon ka tegey nidaamiyii durdur oo saanisaan ahaa haba ahaatee labadaas habeen aan ka maqnaa habeenkaas iyo habeenkii kale maalintii anigoo ka maqan oo shaqaysanahay dadkan aa maalintii kale waxaa la isoo wacay durduraa la jabsaday iyadoo la dhahay maxaa isku keenay bixitaankayga iyo jabsiga waqti badana u dhexeey balaad waa shaqaysanaysa aniga waa kaa tagay mafahanti waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo aniga inaa ahayn editor ahayn cameraman aniga xasantoob aan kala hari jirin youtube-ka iyo baswerkiisa iyo publisher iyo wixii la dhigaayeen howlahaas aana qabanayn howlahay kalaa ka badnaa mashquul ba intaasaa iigu filneed ma heli karin waqti kale ma heli karin waqti aan kula sheekaysto dadka faniskayga ah oo aniga aan hadde jeclaa inaan la sheekaysto la hadlo because aadaa u mashquul badnaa laakiin hadda waxaa dareemayaa nafis fara badan farxad fara badan waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay sidii kuusoo gaartay walaaloo waxaan mar kale ku leeyahay nin walaalkayaa tahay wada shaqayn iyo wanaag iyo dadaalaa naga dhexaysay waa kaa tagaa markaa ku dhahay waxaan aniga aaminsanahay inaan youtube-kaaga iyo baswerkiisa iyo sidii wax u dhaceen adiga aa ka dambeyso ma fahanta balaada tartiib ummadda masaakiinta ha ka waalin dadka yaa laga waalin baswerkaaga waa taqaanaa waxaaga waa taqaanaa dad walba la kaasho si kasta ku samee nidaamihii wuxuu kaa sheegaa haddaa isdhahaysay sumcaddaadu dilaa baraada ma dilaay sumcaddaada ma fahanta mana laga yaabo inaan wax kaa sheego because ceeshaa soo wadaagnay hal meelaa jiifanaynay hal meelaa wada joognay hal meelaa ku shaqaysanaynay dad hadaf iyo hami lahaa ah laakiin ceeb iyo sumcad xumo inaan kuusoo hooyo marnaba lagama yaabo si kasta ha la yeelo dad badanaa sheegeen dhaqaalo fiicanaa lii sheegay
saas sheegaa la ilaah xitaa been abuur sameeyaa la ilaah laakiin ma laga yaabo mana iga suurtoobayso manaba inaa adiga sumcadaada ku dhiilo taada haddaa ku dhiilateedaan ku dhiilaa ceebo badan aan ku asturay ayaa xasuustaa intana ma ka sheegaay ma fahanti ninkii ag fadhiyo waa abdidoon intaan u gudagelin waxaa rabaa inaan mawduucyo badan halkan ka sheego waxaan u sii gudagelayaa qodobka labaad waxaan raaligelinayaa dhammaan ummaddii soomaaliyeed oo dhibaatada iyo beenta loo sheegay nidaamihii muxuu u aamusnaa iyo dadka leeyihiin waxaan jeclahay aniga haddii dhibaato lii soo gaarsiiyo ama eedeen lii sameeyo inaan si degan u fikiro maskax degan ayaa wax badan qaban karta xasan toob waa isoo dacweysay si degdeg leh waxaa imaada saldhiga waa beri waxaana loo soo wareejiyey howlwadaag waxaana loo sheegay inaan wax warbixinaa la bixin karin ilaa iyo dhibaatadan laga xalinaa waxaa la hadashay CK oo warbixino badan aa u sheegtay ha ahaadaan kuwa luna ha ahaadaan kuwa beena ma fahanti dad badan oo wareysay siiyey anigana ma hadli kartidaa leydhaa maanta halkan waxaa u soo fadhiistay intaas waa inaan hadli karo ummaddana wax u sheegi karo la-aantaa wax ma qabsan kartid uu aaminsan yahay xasan doob dad badanna saas uu dhihi jiray laakiin la-aantaa in wax la qabsan karo adigana wax lagula qaban jiray ogow ummadda soomaaliyeed mar kaleeto waxaa leeyahay waxaan beri ka noqonayaa jabsataa in aan jabsaday durdur media inaan dhibaato u geystay mana laga yaabo inaan ku farxo arrimahaas waa ka muraala dilaacanayaa waa ka dhibaatoonayaa xaaladaas iyo xaalado kale oo ka adag haddii soo wajahdana walaalkii waa haddaa u tegi waayo ama wax ka qaban waayo xitaa waxaan leeyahay waa ka xumahay dad badana isoo wacay kuwaas oo ii sheegeen in xasan toob uu iraadinayay ibaadigoobayay i dili rabo waalidkaya wacday nidaamihii xal xabsi uu seexdaa dhahda saldhigaa ku xira nusaa xitaa ma xirnaa laakiin balantii waa adkeeyay anii qof balan leh axdi leh nidaam laha ah dadka waxaa u sheegtaa in durdur media iyo shaqaalaheeda qur-aan la saaro ilaahay hanagu anfaco qur-aankaasna la saaro ilaahay hanagu anfaco alxamdulilah aan leenahay sharci wax walban diyaarama ma shareysanayo waxyaabo badan ma shareysanayo laakiin aan alxamdulilah leeyahay qofka wuxuu aamino ayuu noqonayaa waxaan aaminsanahay wanaag in aan nagu samaynaysay ma fahanta wanaaggaas ayaa aaminsanahay ilaahay noo aqbalo anakana waxaan kuu rajaynaynaa faataxa aan u maraynaa walaalkeen xasan toob ummadda soomaaliyeed ay taabanayso ciddii ka dambeysay in youtube-kaas la jabsaday waxaan u maraynaa faataxo inta ila joogto dadka iyo abdidoon iyo aniga waxaan jeclaan lahay inaan faatixaan mar wada akrino si ilaahay ugu soo celiyo dhibaatihiisa u gaarin walaalkii dadow ka biishaa sax waaye waa ka xumaa wallaah aniga xitaa mushaara ka qaadi jiray meeshaas laakiin waan ka tegay musiibadaasna kadibii ku qabsatay ha igu eedeen ilaahay kula baryaynaa ilaahay kula garab galo ilaahay kuu soo celiyo baraada waxaan ku leeyahay guulayso aniga nafsadeeda intaa ku bixiso la sheegaayo ilaaha ka weyn oo ammaan iyo nabadgelyo iyo intaanba isoo la ekeysiyey alxamdulilah aan leeyahay faataxdaa u marna marka bismi illahi raxmaan iraxiim waxaan jeclahay walaalkee faataxadan inuu ilaahay ku aqbalo durdur miidiyana ilaahay dib uu kuu soo celiyo hadduu kuu soo noqon weydana waxaan diyaar kuula nahnay mar kaste inaan garabkaaga taagnaano adigana iyo dhammaan dadkana daawanaayo waxaan jeclaan lahayd adiga i daawanaayo inaad garabkiisa taagnaato xasan toob waa nin wanaag badan waa nin sharaf badan shaqa oo naga wada dhexaysa laakiin maantay nin shaqaysanaya ah guulayso anna waa guulaysanayaa baraada xaaladda marka meeshaani maruusa walaalkiin xasan toob waa gaadan yahay nidaamihiina waxaa isu dhooya cani ma aha hadda jini maa imaado mise cafriida carfiida imaado baswedka qaad
سوى شيء كذا مع شيء كل فهم كرما لكن أنا جا وها حقيقة هو أو ما أنت أسرقني محكمة ده حسن توب أو جو لكن سهدنا ندامي شكي أول لك خبين أسرقنا وحسيني قال لي هيك قال له أديك ياسي مرك شيء كذا وفهم الآية صاحب كين حسن توب يا قاضي أفارها ما الفهمك حتى نكي أون أو يوتيوب أديس فرنو أسرع أسكهد له أصله يعني وحاس لي وحيله يفتفتو داني أو في يوسلاز كان ده مجرو انت مرك اللي عادة انت اللي رادنا حساهاتي مانسن حسن توب ولكن وحن ديار نهي مال كستو أو قرب لو سيكر اللي دول بري إبد من كستو أن قرب أن كسي كرنو ديارة أمنا إن قرب سينو ولكن نظامي هذين وحن كلنا سنواو خلبيغن وحن أكربي نظامي هل فرين أن كودلا ولكن هذا يحماني هدي مسكين كاس وحلو كفتم وحكلا جرا مسكين كاس هدي وحيس أدميرك أكتا ولكن يو انتي أو غور غورتاي فرتكسا هدي أدكو أغين إن هلاها كودن باودي أجر لك هلي وحبا أو أركنة عافية ولكن حسن طوب وحن لينا هاي سيدك دقة إيه هدي دودور لهليرين يوتيوب كلا سماء يوتيوب كستو أو صومالي ليه ده هاي إيه وحن فيلا إني ديار وطهي إن إيه حسن طوب إيه عاويا سبسكراب النقط وحياه وكلا النقط إلا عاوي شلب بعد ما هاي سني ربي أكسي ما أنتن هدي كابابا دادا دكان هالمليون أو دولار وجيري كتنطا دادا بقولان كون دولار كقوتا وهليسا ما فهمت وحلي أبانتا إنا على التلسارت كفاء بالله وكيلا إلهي عرفت عند عدن وحلي ديسا كفاء بالله شهيدا إلهي لي أمر خاطئ إلهي إلهي نوحا كبرينا عد الله عدي عرفت وحسن طوب لك لي إن إلهي دندق وصبحي وما زنتي شير قريب فيديو أنتي مانسان أدل سعوتين إقربك أدل سيسين إقرب استاقينا إكومنتي دخروح البضاء بحسان السيد خير كعاد مجيسي نو بغادسان أو نو إرجلسان وكما سنتين مع السلامة.